ama wadamada Soomaaliya Nigeria warbixinta ayaa looga hadlay nooc xiriir ee u dhexeeya labadaasi urur ee ku jira liiska kooxaha argagixisada ee ka dagaalama caalamka waxaana qabiirka qore warbixintan uu sheegay in Soomaaliya gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab la geeyay dagaalyahanno ka tirsan Boko Haram halkaasi oo ay ku soo qaateen tababar kala duwan Shabaab iyo Boko Haram ayaa lagu muujiyay qoraalkan inuu u dhexeeyo xiriir wanaagsan inta badan dagaalyahanada Boko Haramna lagu tababaro Soomaaliya halka tiro yar oo ka mid ah dagaalyahanadaasi ay tababar ku soo qaateen waddanka Afghanistan General David Rodriguez oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa isna sheegay in Shabaab iyo Boko Haram kaliya uusan ka dhexeynin xiriir balse ay jirto shabakad weyn oo ay wadaagaan kooxahan argagixisada gaar ahaan Al-Qaacidada Islaamiyiinta ee Maghrib ee gacanta ku haya qaybo ka mid ah waddanka Mali kuwa gacanka carabeed ee ku sugan koonfurta waddanka Yemen iyo ururada kale ee kala ah Ansaar al-Din iyo Mujawa oo iyana ka dagaalama galbeedka Afrika waxaa jira tababaro iyo sahnada kale oo ay isdhaafsadaan kooxahan oo hadda saameyn xoog leh ku leh qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo dunida inteeda kale iyadoona sidoo kale aysan meesha ka marayn dalada kore ee Al-Qaacida oo ay hoos tagaan qaar ka mid ah kooxaha mitidiinta wadamada reer galbeedka ayaa sanadihii la soo dhaafay muujinayay khatar weyn oo ka soo fool leh kooxahan Islaamiyiinta ee wadamada Ciraaq iyo Soomaaliya iyadoo dhinaca kale ay hadda sii kordhayaan khataraha kale ee ka imaan kara kooxahan hadda ku sugan qaaradda Afrika gaar ahaan Al-Shabaab oo sheegtay inay la dagaalamayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya nuqul ka mid ah warbixintan oo lagu daabacay website-ka Al Jazeera ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2009kii ilaa hadda ay kooxaha Boko Haram ay ku dileen waddanka Nigeria 6,000 oo qof iyagoona weli gacanta ku haya in ka badan 200 oo gabdhood oo ahaa arday wax ka baranayay iskuul ku yaalla magaalada Chibok ee waqooyiga Nigeria Abdullahi Ahmed Nuur Universal TV